بسم الله الرحمن الرحيم. فرصدا وحن رباين عنو وهدلو قنالاسة سياسة ديت فريمة سياسة ديت وطدوادي دي قدن بيهي كسو ييري مسؤولين يسياسيين يحزاب سياسة ديت با كواسو عنو أركي إني قلبي جب iyana niyad xumo ku ridayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ka jooga dunida haa dalka gudihiisa ama dibadiisa shacabka Soomaaliyeed oo ka soo daalay ayna soo raadiyeen dagaal sokeeye qax iyo baraka iyo dhibaatooyinka ka dhasha ayaan u dul qaadan karin markay mas'uul ka maqlaan hal kalimad oo xanaf leh hal kalimad oo wax u dhimaysa karaamada iyo sumcadda magaca Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed iyo dawladdaba guud ahaan sidaas darteed ka siyaasi ahaan ka ra'iisul wasaare hore ahaan ka aqoonyahan ahaan waxaa ila gudboonaatay oon u arkay inay tahay waajib saaran inaan ka aamusin qalalaasaha siyaasadeed ee beryahan ragaadiyay dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladnimada Soomaaliyeed waa la ogyahay taariikhda ay leedahay kadib burburkii dowladdii hore iyo intii ka dambeysay iyo rafaadidii ka dhashay. Mar haddii Ilaahay sahlay, mas-uuliyiin iyo waxgaradna u istaagay in dowlad Soomaaliyeed la helo ee mar labaad kursigii qaranka looga talinayo biilla Soomaaliya la dhigay ee dowladda si dimuqraadiya isu bedelayay doorashooyin ay soo mareen waa nasiib darra maanta in shacbiga mirahaas iyo natiijooyinkaas laga qalbi jibiyo in erayo colaad ah iyo fariimo colaad ah ay ka baxaan warbaahinta oo aanay u dulqaadan karin shacbiga Soomaaliyeed ee tabaaleysa iyadoo weliba waqtigan lagu jiro fatahaada wubiyada iyo roobabku sameeyeen ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan oo waxa noo bannaano maanta ay yihiin gurmad iyo taageero iyo taakulayn shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeelloobaba wax kale mama bannaanan qabaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiya waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacbigu uma dul qaadan karo, mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo ah oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan. Siyaasiyiin baan wada nahay, xukunka waa la wada danaynayaa, laakiin waqtiga doorasho jirto ninkii wax isku haya ama gabadhii wax isku haysaanta maa. Laakiin yaan shacabka Soomaaliyeed la walwal gelin inaan isku ku baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan oo la sugo waqtiga doorashooyinka cidii xukun doonaysa. Dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda, hoggaanka mas-uuliyiinta haya, waxaa laga rabaa iyaguna inay madaxdii ka horreysa soo dhaweeyaan, inay xurmeeyaan, inay mansabka ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa ay hore u soo wadeen ay ku dhowraana laga rabaa iyagana, maadaama ayna iyaguna boqortooyo aheen oo birinta ay xukunka ka degi karaan una baahan karaan in la xurmeeyo oo maamuska sharcigu uu siinaya la siiyo. Sidaas daraaddeed, walaalayaal Soomaaliyeed, shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo axsaab iyo siyaasiin ahaanba, waxaan ku baaqayaa in la yareeyo xasaradaha, in la yareeyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed gaari kara haddii la abuuro qalalaaso siyaasadeed iyo mid militariba. Ma sugayo, mana dhici kartaan qabaa. Shacbiguna maanta diyaar uma aha, siyaasiyiintu damacyada ay leeyihiin iyo orkacsi midna diyaar uma ahan qabaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeedna inaan ka raali gelinno walwalka galay ee ay ka maqleen mas-uuliyiin dalkan soo xukuma iyo kuwo kaloo siyaasiyiina oo aan laga filayn ereya noocaasu inay afkooda ka soo bixi karaan iyagoo waxyeelaynaya niyadda iyo quluubta shacbiga Soomaaliyeed. Shacbiga waxaan leenahay raalli ka aada dalkaanu dagaal dambe inuu galo
waxaad diidan shacbiga, waxaad diidan caalamka, waxaad diidan inta Soomaali heesa ma doono. Marka waxaan soo jeedin lahay in la qaboojiyo xaaladda, wax walwalihina aanay jirin, dowladduna inay waajibaadka saaran fuliso, amniga ilaaliso, shacbiga niyaddiisa ilaaliso, arrimaha bulshada iyo dhaqaalahana ka shaqayso, ummadda Soomaali iyadoo isxambaarsan oo gacmaha is haysata ayay wax noqon kartaaye. In la kala jeedo qolow meel ujeedahay wax faa'iidaa keeni ma karto. Sidaas ayaan jeclahay inay qaataan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, siyaasiyiinta xukundoonka ah iyo dowladda mas-uuliyiinteeduba inay intaa wadaagaan. Jeclahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.